xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo cudoo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mas-uulkii ay shalay ka qaadeen xilkii iyo xubinnimadii xisbiga ucud cabdinaasir maxamed xasan buuni oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee ucud waxaana sheegeen sababta ay mas-uulkani xilka iyo xubinnimadaba uga qaadeen iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa mas-uul hoggaansami waaye xeerarka qawaaniinta iyo shuruucda u yaalla xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee ucud ee islamarkaana uu mas-uulkani yahay mas-uul raaci waaye go-aamada ka soo baxa mas-uuliyiinta xisbiga sida uu warbaahinta u sheegay xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud maxamuud cali saleemaan ramaax waxaanu yidhi samo xeerarka iyo go-aamada ka soo baxa mas-uuliyiinta xisbiga heer kastaba ha ahaatee waa farqadiisa koowaad taa afraad inuu ilaaliyo sirta hantida iyo sumcadda xisbiga qodobka sideedaad farqadda sideedaad inuu soo bandhigo wixii tabasho ah ee xisbiga gudihiisa ah laakiin aanay bannaanayn in bannaanka loo soo saaro ama miidiyaha lagaga hadlo gooda guddida anshaxa oo xilkii ka qaaday shalayto mas-uulka aflagaadada badani runtii ay ka soo yeedhayso waxa ay u cuskadeen qodobadan farqadda koowaad waxay aan anshax mariyeen markay ku caddaatay inuu mas-uulkaasi ku xadgudbay xeerar hoosaadkii xisbiga in uu sirtii xisbiga bannaanka kaga sheekeeyo ama uu u adeego xisbiyo kale saddexda xisbiba nin ku dhex milmay ayaa u caddaatay 22-kii xubnood ee ka fadhiistay shalayto kana qaaday xilka mas-uulka aflagaadada badani runtii ay ka soo yeedhayso waxaan runtii radinayaa iyadana oo maanta uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa been abuurka iyo gafafka aanu geyin xisbigu ama asxaabta kaleba ee uu kala war qaadayo ee ay idinka arki doontaan sideedda xalayta uu ka hadlayay sideedda TV ee uu ka hadlay iyo TBB sidaba inuu ku kala hadlay kala jaad miran isagoo yidhi saddex maalmood ka hor baan is-casilay isagoo saa kale waxaan is-casilay shalay baan is-casilay isagoo le marxal runtii waa waxaad iyo aad aad loola yaabo saaxiibkayna waxaan leeyahay runtii oon weliba uga digayaa xisbiyada kale inuu tii uu nagula dhex jiray muddo dheer ay runtii ma odhanayo umana maamahayo runtii saaxiibkay dub waan uga turayaa runtii maamaha adag buu leeyahay dhaqankeenna ku leeyahay hase yeesee ku odhan maayo haddaanu ku fasaxnay dabad wareegii odhan maayee laakiin waan xusuusinayaa in lala hadli doono hadduu aflagaadooyinka joojin waayo u mas-uuliyiinta xisbiga iyo waxaanay ku jirin uu gelinay dhanka kale guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud ee gobolka awdal ayaa bulshada ku dhaqan gobolka awdal ka raaligeliyay hadallada deelqaafka ee warbaahinta mariyay guddoomiye ku-xigeenkii ucud ee xilkii iyo xubinnimadiiba laga qaaday shalay waa buuniye isagoo tilmaamay inaanu isagu iscaasilin balse ay guddida fulinta ee xisbiga ucud ay go-aan ku gaadheen iskuna raaceen inay xisbiga laga saaro kadib markii ay arkeen inaanu cabdinaasir buu qalmaynin xisbiga waa sida uu hadalka u dhigay ee guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee gobolka awdal ayaa anigu waa guddoomiyaha gobolka awdal ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud waxaan ahayn guddigii gobolka oo dhammaantood wada socda guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo aan ahayn raggii keenay ee gobolka ka keenay ee u soo xulay waxaan ka raalli gelinayaa dadweynaha somalilan gaar ahaan dadweynaha gobolka awdal iyo xisbigaba deelqaafyadii badnaa uu saxaafadda ka dhigtay uu saxaafadda ka yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee shalay toole la eriyey sababaha wax is-casilaada oo jirtaa ma jirin waa beentii guddiga anshaxa iyo guddiga fulinta ayaa go-aan ka gaadhay kadib markii ay u arkeen
inuu ninkaasi u qalmaynin xisbiga gudoomiyaha ku-xigeenka koowaadna u qalmaynin cid kasta uu deelqaaf ku sameeyey hadday tahay odayaashii waddankan u soo halgamay madaxweyne ku-xigeenayadii iyo barfasooradii jaamacadaha weliba jaamacadda camuud oo uu dhiganayay isagu oo uu dhiganayay uu arday ka ahaa dib u caayey miidiyahana shaqo ka dhigtay ninkaasi wuxuu ku sifoobay inuu miidiyaha shaqo ka dhigto oo xisbigu uuna ogaynin waxyaabaha uu keligii ku hadlayo axmed daahir nuux nasabka rtn tv magaalada hargeysa